askari ku soo dirtay hadaad weydid dhibaato ka maqan ma jirto. Waxa weeye waxay noqon lahayd in sida inuu kala xoog roona inaan isu boobno waa run weeye, sida inuu kala xoog badan lahay bay isu boobleen. Taas waa wax Ilaahay loogu shukrin laqaa. Nin kastii si wax kasta ha ka helo, sida loo kala xafratroon yahay ama loogu kala dhow yahay. Soomaalidu waxay tidhaahaa dheri ninu dhow baa laf kala baxa. Taanigu saasaan u arkaa qolyaha iyagan weli aanay soo gaarin bahashu oo aanu haddeers lahayn bilaaba. Waxaan u arkaa dee waxa nooga dheeraynaya nin dul taagan, nin dul taagani dee lafta waa kala baxaya meeshu iyo hungaa inaad ku dhacdid waa taasu waa suuragal. Waxaanu leenahay Soomaaliland nin doorayso soo jirtay shan madaxweyne bay isaga dambeeyeen. Intaan garanaya anigu shantaa madaxweyne maamulka qaab bay usoo hayeen. Waxa weeye mid walba marka la doorto ama afar la doorto ama shan la doortee labaa loogu daray war ma beentayba. Anigu dee ma qaba inay wax dhibatahay haddii la yiraho labaha loogu daro madaxweyne, oo waa siistamkii aynu soo maray yaa ka xun horta. Anigu aanu hadlayn xusbi, anigu aanu hadlayn qayb ahaan, waxa weeyaan waa wax ka dhacay Soomaalilan oo dhan oo caadiya wey. Waxa weeye in laba sano loogu daro nin aan loogu darinin ma jiro. Marka waxa weeye war siistamkii ha bedelina yaan la bedelin. Anigu waa taageersanahay in siistamkii lasoo wada maro in la maro. Qolyaha ka xunna waxaan leeyahay berito haddaa heshaan hadda labadaa waa waayisaan, kalsoonina waa waayisaan dee hadda xagxagataan inta meesha la hayo kalsoonina waad waayisaan ogaada. Laakiin nin walba wuxuu sii dhigtaa buu leeyahay. Annagu hadda maanta aan ku soo biiraynaada waxaan isleenahay aad haddii eebi ku roon yahay dee jaranjaradaad soo fuusheeno kayd aad dhigateen kayd kayd. Waxaanu leenahay hala dhowro dowladda siistamkeeda ha dhammaysato, waqtigeeda ha dhammaysato. Dowladda saasaan leenahay. Waxaan leenahay dadka ha u garsoorto, cadaalad ha la helo, madaxda ha la wadaago, ha laga wada muuqdo madaxda. Yaan qolona isjeclaysiin inay iyadu madax noqoto keligeed. Waa waxyaabaha la isku nacobay ka mid tahay oo dowladdu ku dhacaan. Waa run haddii laysboobo wixii ka yimaada oo khayraada la kala bursado ogaada waa waxyaabaha dowladdu ku burburtaa. Waxaan leeyahay intaana la iska ilaaliyo nin walowba meel cidlaaba wax la kala bursadaay, meel cidi joogta cid wax ma lagma kala bursado. War waxaa yar ma isku filaysiinna oo ma qaybsanna oo si asluub iyo kala dambeyn leh aanu kala qaadan. Baan leenahay madaxweynahana waxaan leenahay waqtigaaga cadaalad baa lagaaga baahan yahay, horumarin baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad sida loo kala jilicsan yahay in dadkaaga aad u ogaatid baa loo baahan yahay. Waa kugu taageeraynaa, waana kula shaqaynaynaa haddaad sidaa u shaqaysid. Maalinta waqtigaagu dhammaadana si fiican doorashada noogu qabo, ha la tartamo. Anigu ceeb ma uma qabo ha la tartamo, waayo sababtoo ah dee kuwa waaweyna soo jiray beryaha badan hadday ka baqaan mid haddeer bilaabay waa nasiib darro. Mid haddeer bilaabay oo uruursi iyo haddeer doondoonayo wax hadday ka baqaan oo ka cararaan oo yidhaahaan door gelin mayno tartanka, anigu waxaan leeyahay waa nasiib darro. War waxaad la tooqaysaan aan tartanno, annana maanta waa ku jirraaya aan tartanno oo tartankeenna inoo ku wada oo ninkii hela ha la taageero ha lala shaqeeyo. Waayo nin unbaa helayay, cid unbaa helaysa. La haddaanaynu la shaqeyno taageerin dee dowladnimo wayna ka dheer tahay. War yaanaynu noqon sidii xamar maanta ay ku jirto yaanaynu noqon. Waad ogtihiin reer baa kala dhammaan waayey oo xilligaa isqarxinaya iyagii. Yaanaynu noqone war cagta ha loo dhigo bahasha, war nabadgelyada ha lagu dadaalo, waar ha lagu dadaalo dadnimada iyo kala dambeynta iyo isqadarinta ha lagu dadaalo. Aan isqadarin, waa aan isqadarin waxba ma kala adkinayno. Qaar baa yidhaaha wataan waagii qabsannay meesha. Waxaanu leenahay war waa laydinka xishoonayaa, waxba miyihidin. Dadka wixiisa haddaan la dayn waa la isla galgalanayaa. Waa run wallahi inaan nina shaahayn. Taasna anigu intaasaan leeyahay, war cagta ha loo dhigo, nabad baa inoo ballana, wada shaqayn baa inoo ballana,
dawladii iyo waxina inu dhisanno fiican oo system la inaan kaga daydo baa inoo ballan annagu halkaas aanu taagannay haddaan nahay madax la qabanay dad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.